calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabiinimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobelka furta wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo ahad soo galay suuqda xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah weerar xoogan oo lagu qaaday imaamka guud ee Belweynta Muddulood isla markaasina ciidamadii la socday halkaasii lagu laayay asiga oo nafta ku daba yartay gaariga aan xabada kareen ku jiro ayaa loogu tagay isla markaasina laga soo badbaadiyay wararkii ugu dambeeyay ayaa ka soo baxaya xasaasti lagu furay imaamkaasi wararna soo gaaray ayaa sheegaya in gaari uu la socday imaamka Muddulood Imaam Maxamed Yuusuf lagu rasaasay magaalada Muqdisho isla markaasina uu ka dhashay qasaare weerarka ayaa ka dhacay agagaarka maxkamadda gobolka Banaadir waxaana lagu waramayaa inay geysteen ciidamada ilaalada asluubta ee xabsiga dhexe wararka ayaa sheegaya in gaariga la weeraray ay sidoo kale imaamka ku weheliyeen xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka beelaha Muddulood kuwaasi oo kasoo laabtay gogosha tacsida General Maxamed Nuur Galaal sidaan xogta ku helnay gaariga ayaa waxaa la rasaasayay markii uu kasoo gudbay kontaroolka koowaad ee waddada hormarta xabsiga dhexe ee uu soo gaaray kontaroolka labaad ciidanka asluubta ee waddadaasi ku leh kontaroolka ayaa rasaasayay gaariga imaamka oo ay la socdeen askar ilaalo u ah waxaana ka dhashay dhaawacyo soo gaaray ilaalada iyo laba ka mid ahay xubnihii dhaqanka ee la socda imaamka ila wareedo lagu kala soo yahay ayaa warbaahintu sheegay in ciidamada ilaalada asluubta horey lagu wargeliyay in gaariga la socdaan duubabka dhaqanka Muddulood mana cadda sababta ay rasaasta ugu fureen laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya wali wax faahfaahin ahay kama bixi waxaana uu ku soo aadayaa xilli maanta qarax ismiidaamin ahi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay isgoyska magaalada Muqdisho isla markaasina raggii shacabka ahaa ee dhaawacyada loo qaaday ayaa la sheegay inay halkaas ku dhinteen qaarkood dhinaca kale maxkamadda ICJ oo diiday codsigii Kenya ee dib u dhigista kiiskii badda Soomaaliya maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ICJ ayaa ku gacan seertay codsigii dowladda Kenya ay ku doonaysay in mar kale dib loo dhigo dhageysiga kiiska badda Soomaaliya sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya aniga oo tixraacaya kiiska xadeynta badda Indian Ocean ee Soomaaliya iyo codsigii Kenya ee ah hakinta sii wadista dhageysiga waxaan jeclahay inaan idinku wargeliyo in kadib markii aan ka fakarnay doodaha labada dhinac in maxkamadda ay go'aansatay inay sii wado dhageysiga sida loo qorsheeyey oo bilaabanaysa 15-ka Maarso ayuu yiri Philip oo ah diiwaan hayaha maxkamadda ICJ Philip ayaa intaasi ku daray in dhageysiga uu dhici doono qaab online ahi oo aan maxkamadda la tegi doonin wuxuuna labada dhinac ku wargeliyey inay soo gudbiyaan magacyada xubnaha ku matali doono ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay soo dhaweynayso go'aanka kama dambaysta ahi ee shalay galab maxkamadda adduunka ay ku laashay codsigii Kenya ay ku doonaysay in mar kale la dib dhigo dhageysiga dacwadda badda ee ay ina ku haysato hoggaanka dalkaasi dowladda Kenya ayaa dhawaan codsatay in kiiska markii afaraad dib loo dhigo iyadoo oo markaani dood ka dhigatay inay doonayso inuu dhaco qaab waji ka waji ahi intii lagu qaban lahaa hab online ahi sida uu sheegay garyaqaanka guud ee dalkaasi Kenya sida horey loo qorsheeyay dhageysiga dacwadda Soomaali iyo Kenya ayaa waxaa dhici doonta 15-ka ilaa 19-ka bisha Maarso ee sanadkani dhinaca kale heshiis hordhac ahi oo laga gaaray colaadda deegaanka Xanan Buure waxaa galabta heshiis hordhac ahi laga gaaray dagaalkii labada maleeshiyo beeleed ee ku dhex maray deegaanka Xanan Buure ee gobolka Galguduud isla markaasi in muddo ah juf iska dhigayay kadib kulamo maalmihii lasoo dhaafay ka socda halkaasi odayaasha labada beelood oo ay kasoo kala jeedaan maleeshiyaadka dagaalamaya ayaa saxiixay heshiiska hordhac ahi oo ka kooban 12 qodob waxaana la go'aamiyey in muddo 7 gudahooda ahi la isku keeno si loo dhammaystiro heshiiskaasi xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood ayaa goobjoog ka ahaa madasha heshiiska lagu soo gaaray waxaana heshiiskaasi garwadeen ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Al-Cadaala xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed iyo mas-uuliin ka tirsan galmudug si kastaba ha ahaatee dadkaasi walaalaha ahaa ayaa in muddo ay halkaasi ku dagaalamayay isla markaasina maaro loo waayay iminka ayaa 12 qodob heshiiskaasi la hor dhigayna saxiixeen waxaana la doonayaa in halkaasi uu ka dhaqan galo xabad joojin dhab ahay fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah beesha caalamka oo soo saartay digniin ku aadan shirka 15-ka Febraayo isla markaasina sheegtay shirkan iyo baaqan in waa jaaniska ugu dambeeyey yaana laysku tuurtuurin madaxweyne farmaajo iyo kuwa kale ayay dhegta dhiigga u dareen war qoraale oo ay si wadajir ah u soo saareen xubnaha dalalka beesha caalamka ayaa waxaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan ismari waaga xoogan ee weli
كتاغن قبشده دورشوين كدالكا يا بلانتا اي سو تورين مدحويني هوري دالكا فرماجو يا داني اسكو تور تورين بيش عالمكا يا ماركا هوري قرال كاني كو شاعيساي اني سو دوينيسو قبشده شركه او اعلاميه مدحوينيي وقتيي سو دمادي اي فرماجو كاس او لغو ودو انو قبسومو 15 كبيشه فبراير الا امن كان ميل اسكو راعين سيدو كلو حبنا بيش عالمكا ايا كديغي ان ديبو دحو كو يمادو شركاسي ايدا او سبب لغا دغيو خلافكا كتاغن هلكا لغو قبانايو ور صحافديت كاني ايا وها سيدو كلو لغو شيغي ان kan uu yahay fursadii ugu dambeysay ee beesha caalamka u qabaneysa dadka is haya qoraalka beesha caalamka ayaa sida tan u qornaa saaxiibada beesha caalamka waxay soo dhaweynayaan ku dhawaaqida in madaxda dawladda federaalka Soomaaliya dawladda goboleedida dalka iyo gobolka Banaadir ay kulmi doonaan 15 Febraayo si loo dhameystiro qabanqaabada hirgelinta heshiiskii doorashada ee 17 September la gaaray loona sii ambaqaadi lahaa horumarka la gaaray intii uu socday shirkii madaxda duusamareeb ee dhawaan qabsoomay isla markaasina lagu soo kala tagay saaxiibada beesha caalamka ma aaminsana in su'aasha ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqoto dib u dhac kasta ee ku yimaada shir madaxeedkan muhiimka ah waxa ku boorineyna madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedada iyagoo ku wada shaqeynaya niyad wax lagu dhisayo inay xalliyaan arrimaha yaryar ee ka harsan wada hadalladii duusamareeb isla markaasina ay ku heshiiyaan jadwal doorasho oo gaaban kaas oo lagama maarmaan u ah hirgelinta heshiiskii 17 September waxa aaminsanahay inay muhiim tahay in wada hadalladii ka soo bilowday duusamareeb si dhaqso leh loogu miro dhaliyo marka la guda galo wada hadallada soo socda waxa ku dhiirigelinaynaa madaxda dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ee ka qaybgalaya shir madaxeedka inay si joogto ah ula xiriiraan oo ay ula tashadaan saamilayda kale ee Soomaaliyeed si wada hadalladu u noqdaan kuwa laga baaraan degay taas oo macnaheedu tahay markii shirka la isugu yimaado inay la xiriiraan saamilayda siyaasadda oo ay ku jiraan midowga musharaxiinta mucaaradka waxaa la joogaa waqtigii laga fogaan lahaa tallaabooyinka halka dhinac ahi taas oo digniin ku ah filla Soomaaliya oo ay dhinacyadu kaligood qaadaan isla markaasina si dhaqso leh loogu dhaqaaqi lahaa in lagu heshiiyo hirgelinta geedi socodka doorashooyinka 17 September si loo soo doorto madax Soomaaliyeed ayaa war saxaafadeedka lagu yiri dhinaca kale xog xasaasiya kulankii ay isku hayeen dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada oo u dhacaya hab cusub isla markaasina qorshe cusub ayaa iminka soo baxay ay damacsan yihiin maamul goboleedyada taageersan farmaajo xog lagu kala soo yahay oo aan helnay ayaa sheegaysa in shir u dhexeeya dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu ka furmi doono magaalada Baydhabo si xal looga gaaro ismarwaaga ka taagan doorashada maadaama farmaajo iyo dan ay isku tuurtuureen muqdisho ku qabo iyo garow ku qabo xogta aan helnay ayaa sheegaysa in wakiilo ka socda dhinacyada oo ka ومن من لبح حبنوت ay maanta tagi doonaan magaalada Baydhabo si ay uga wada hadlaan qodobada la isku hayo ee saldhigga u ah heshiiskii doorashada 17 September ilaa wareedo la helay ayaa intaasii ku daraya in shirkani ay soo qaban qaabiyeen beesha caalamka oo doonaysa in dhammaan qodobada la isku hayo ay heshiiska gaaraan gudiyada ka hor inta aysan kulmin madaxda dawladda federaalka iyo dawlad goboleedyada dalka beesha caalamka ayaa lagu waramayaa inay arintaasii soo jeedisay si meesha looga saaro fashilka joogtada ahi ee ku yimaada shirarka madaxda kuwaasi oo ay u aragto kuwa badanaa abuura hadalhayn badan cadaadis iyo niyad jab wararka ayaa sheegaya in marka gudiyada ku shiraya Baydhabo ay ka heshiiyaan qodobada la isku hayo ay horkeeni doonaan madaxda dawladda federaalka kuwa dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir si ay kama dambeys u saxiixaan ayada oo la qabanayo munaasabad saxiixa weli go'aan lagama gaarin halka ay ka dhici doonto munaasabadaasi waxaase u badan tahay Muqdisho arrintani ayaa imaanaysa kadib markii Puntland iyo Jubbaland ay dhowaan diideen in shir uu soo jeediyo farmaajo lagu qabto garowe ayaga oo ku baaqay in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho waxay sidoo kale meesha ka saaraysaa baaqi ay Puntland iyo Jubbaland ee ahaa in saamilayda kale ee siyaasadda dalka laga qayb geliyo wada hadallada waxaana muuqata in beesha caalamka ay diidan tahay in wada hadallada la ballaariyo ma cadda haddii gudiyadani ay awood u yeelan doonaan inay heshiiska gaaraan qodobo ay isku mari waayaan madaxdii ka sarraysay calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid.